يا الله. هلا ادمك والسلام يا سهر والسلام يا هندو والسلام يا هاني والسلام يا جراد ليفتسون والسلام يا فرض على السلام يا دمي انت ادمك السلام يا بريا وير كلب بعدني انا قلت تبليغين ما كنت مقرايه تبليغ وين راح مرتال لقى سوق دبو ان نيو سرتون كو حشيغ يعني جراد هوستي حق سوق القريان اربع لو قي سوق ري وهي كلين جراد هبين دو توقلا كشا وسراي هلكاسا يو سرى يو كو انا وحشيغني قلدود بو شيغني يبي كلين بريا جراد هلكا واحد جرا ايدنتيتي كرايسيس با جرا وحا وحا الى هذا انت ناس ذات كان كالسوري ده قبيل عمان ذات كهير درية ده ايسا كنا الى ايا وحا الى هذا بتاك اسكنا رسمي ايه هرجع اسحاق وحا الى هذا كسعر وايس واركا ان وحا شيغا يا ان ساهرنا وحا يكشب طيب محايا هيتوي مهيقان بي ساو وسيد ديسي يضا او ادري سمحايا هيتوي رهير كميدا رهيرش اسحاق بلا داك لكن اساقو لما هو بولي قراد عاو هلكن وحنو كا قادنا دي ان اي بينو كا قادنا وحنو سبيننا ابتر سبينو لانهاي قراد وعدة تي نو شاك مقا عاو حتا وحن نو عدينا يا اينا قراد مركات قادتي اد متري سو محاية توي قولا دي هارتي و هذا القادر البانتيس كان ديگا سو و دوچ مركات هلكا تكتو دي قراد نمدو عشقين سو هلكن مركات تمادنا تي رير نمدو عشقين سو تاسو واتا قراد اد قوسي مشغولي مايو ان ور محمد او ان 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 مور جما ور د مور جما قسا كما هو كل واحد هو بيرسوناج تاعك انا ار ار مي اي سو غراي مكراري واه تموت جدان ايه هي ايون قليا لو دلكا دلكا مرحله دي كو جيره معلمي ودن بيس وينو كو ورهيناي ان نينكي محمد عبيب يو سيده غبا دعلينا سي هاوش وين اوغين هبن دويتو سيره بدن با سو بخاي او waxay raahdeen maxay toy askari jabuuti ana lagu direy maxay toy halkan xeebta ان او ciidanka Soomaaliland uu tacsiirad qaadsiyay ninkaas uu dhintay raahdeen taa bedelkeeda meesha wax la qarinay oo ninka lagu qarinayo ku jirtay ان in nin Jibril Abakora xariirad lagu direy isagana oo maxay tahay qoladii samaroon ay raahdeen nima dhex joogayo ay bab kaga siiyeen marka waxay faafiyeen oo kaliya taa in askari Jabuuti aan dhintay laakiin ninka xariirad waxa weeyaan social media ba ka aragteen qof hadal hayna meedan maqlin baan umaleynaya ninkaasna reer Shaxaaq uu buha wala deeg ninka dhintay leftiisu wuxuu aan reer Shaxaaqa laakiin waa lagu qarinayo waxa weeyaan askari Jabuuti aan dhilay ayay kan calan casba la horday kan kale dhintay tacsiis xitaa cidmay sheegin taas waa taa ninkii Maxamed Abiib loorin jiray aan Maxamed Abiib qoladii heego aad bay u riftay aad bay meel walba inkasta oo imika ay u eegtahay in aabay yar gal inkasta oo imika ay u eegtahay inaan maxay heetoy dacwada dib loola noqonayo oo aanay dacwadaas shaqeynaynin waayo sababtoo ah waxa kacay maxay heetoy gobol dhan baa kacay reer dhan baa kacay reerkaasi waxa weeyaan in waxay raahdeen salaadiin iyo cuqaal iyo dhalinyarada dhamaantood isku mowqif bay noqdeen isku meel bay istaageen laakiin heego waxa la yaabay isna saxaada sida Muuse isu nasaxo oo kaloon bay soo wada nasaxaan wani waxaan garan waayay kitaabkan ay akhristaan kitaabkan halkay ka keenaan ay wada akhristaan ay isku aragtida ah isku wada caqliga ah isku wada mentality-ga ah isku level-ka baan garan waayay anigu sababtoo ah imika wuxuu ku oranayaa inanka maxay heetoy heego u dooday maxamed eedeenaya maxamed waa basaas buu ku oranayaa maxamed saas u yiri maxamed aniguna ma arkin shakhsiyan bal hadayg marka uu doodayo maalinta waxaan dhageystay dood yar oo berber uu maxay heetoy in maal lagu qabtay maxaa bandhig meel adigu laga hadlay ninkaasi wuxuu reer berber isagu la hadlaya reer berberow dawladdu weydiinay wadaa buuri in layr bilaash idin hesho 5 milyan oo dollar hadii miisaaniyadeedu ku darto 20 sano layr bilaash helaysan taa macnaheedu waxay ahayd eegada isagu reer berber ma aha isagu ma aha maxay tahay reer rageysa marka qiyaasaas iskula looyo gobolada haddana berber wuxuu yaani sidoo ugu damqanayay in gobolkiisii tahay oo kale ugu damqanayay isagu shacabka u damqanaya iyaga waxa asuuma muuqdaan waxay ku leeyihiin in maxamed waa basaas oo safaarad buu la kulmay taa muusa buu la kulmay baasaboor buu haystaa ina waraaqda haystaa hebel kala haystaa nin walba baasaboor kuu haystaa ajnabiya oo maxay tahay Jabuutiyaan ama Itoobiyaan ama ku dhoofan walaaday baasaboor Soomaali cidna kuma dhoos kuma dhooftay imika hatta kiisa diblomaasiga aan cid ku dhoofin ala ila mala xasiix maxamed kuliya ku dhoofan malaynaya taas waa taa ninka waxa weeyaan aad baa loo rifay aad baa loo dhibay laakiin arinta waxaan idin hayaa gunteedi baan idin hayaa heego dubay isugu noqotay aan waxay aragtay inaan arintaas u suurtagelin aanay soconahayna imika waxa ay bilaabeen waqti xaadirkan in ay maxay ahaytoy in dacwadii iyaga dhexdooda isku qabtaan ilaahay dubay inuu celino iyo inuu iska deeyno laakiin waxa weeyaan hadal inta uurka ku jiro amaan yahay nimankaas way ugu tala galeen ninka inay aakhira u diraan la deegnaad kulli assassination way ku dilayaan ar waxa la qolada samaroon ninkaasi assassination buu ku dhimanaya wala diraya kulliiba imika dacwada wala noqonaya laakiin wala diraya ninka waa inaa ogaataan haduu xataa u dhinto hargab amarka ilaahay haduu hargab u dhinto ninka Muuse ka dambeeyay dilkiisa arinta waa inaa ogaataan haduu madax xanuun u dhinto ninka waxa diray waa Muuse soo dul qarnayba muu dhiman ninka laas aanu jooga Allah u naxariiste ninka cid shaba garanayo laakiin waxa weeyaan ninkaasi haduu hargab isna u dhinto waxa weeyaan waxa diray Muuse baadri
simple stat arinta weyn oo gaatan war markaa maxamed oo aad baan idin salaamayaa idinku maxaa war haysaan warkaysiya iga daba geeyay bar wax soo kordhay dab lamco waxan ku hayaa su'aal baan doonaa ku diyo een de imka imka waxa waa kan de xisbigi maxamed xaashi ku soo biiray waxa la leeyahay imka dadkii waxa la tusayaa waxa la ciyaaraya de maharagtay een gaashan burnima iyo waxa la ciyaaraya iyo jeeganimo jeegan balali ayaa la sameystay een garxajisba habar jacal jeegan la sameystay la sheegay waxa ka waran baro sidee waa aragtaa een inaadaro saaray aswa borobogan da inaadaro dhabacow dhabacow kale waa سؤال شاسي بلا بقى من وجه شباب يا بلا عاد فضة بلا محيط أيه كوسعين كوسعين ولقى ولقى اللي أبتدى هحنا تاكتين هكتين إن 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 مسلحين هذا مسلحين هذا واحد صور الله وياه aan beelweyn tahabar jicil waa beel reer Shixaaqa laakiin aaminaad iyo maxay tahay wax wada cun iyo wax wada lahaansha naga ma dhaxeeyo anuu runta markaa ku sheego been ku sheegmaayo sababtoo ah 1994 markii uu dagaalku dhacay ee aanu magaalada ka saaray ee Yurub tageen nimankaas waxay raadeen iyagoo calan cad watay galab meel naga soo galeen galabta waxa xustaan baan joogay nimankaas iyagoo calan cad wata oo yiri nabad baan u dooneynaa ayay naga soo galeen maxay tahay halka bariga burco baladeeg iyo wadada Yurub ay soo galeen dabeetana waayey baan ku nidhay waxaan fadhinay halkii maxay tahay arbeekadii ina jaamac fadul ilmo jaamac fadul agteedaan fadhinay nimankaas markii ay agtayada marayaan ee calanka cad la siteen ayuun bay tacshiirta noo hubiyeen hadda calan cad bay siteen ba hadba baati marka inaad wax weeyaan aamin malaha hadii la yiri waxba lagu heshiyay iyo shuraaka la galay iyo maxay tahay meelba loo wada duulaya arinta waxba kama jiraan een wax weeyaan een aab higada dahaygu fursaa haygu sibir waaqleena een taasi wax weeyaan in maxay tahay waxa la doonaya kaliya taa odagaar miskiinka ah ee Mr. Cirro in meesha karkaarka la weydaariyo la doonaya xirsi iyo baan in hoos joogi su'aashan ku weydiinaya ganacsatada uu sheegay Cabdiraxmaan Cirro ee muuso sida qaawan ugu ololeynaya waayo hantida bixinaya een inaad wax weeyaan een ganacsadaasi xaqada marka la isu sheego anigu waxaan ogahay xanta hoose aan ogahay een xanta hoose wax weeyaan een ninka la ilaahdo imika dahabshiil anigu ganacsada ma kala saaray waan isku daraya garxad siyo iyo cid walba dahabshiil oo kale muuse ma wato ma taageersana marka horta la isu sheego baladeeg isagu wax weeyaan isbahaysigii waxaan aaminsan yahay ninka la ilaahdo ina maxamed iid qolada tala soomna ma wataan muuse iyo sheekadiisa nimanka wataa wax weeyaan inaa usciid laftiisu wax weeyaan muuse uu ka biyo diiday nimanka wataa wax weeyaan waa nimanka ganacsatada hoose ama kuwa dhexe la ilaahdo iyo maxay tahay laba nin oo waaweyn waa ninkii hantida baxsanay mas-uulka ka ahaa iyo Omar labadaa nin baa dabada ka wada muuse toos si qaawan nagula socda iyo ninka la ilaahdo Farxaan Aadan Haaji Cali ee iska leh hoon kayb leh kuwaas baa loo door xulaya runtana loo sheegaya cid kale maaha way ku saxsan yihiin dabaco ninkooda taageeraad dib xad gudiyaysa maxamed su'aal bi wadi su'aasha si bilaa aad sidaan uga jawaab arinta waxa weeye waxa fiin adeer laakiin dabacow gudoomiye wad ka jawaabtay su'aashiya hal su'aal yar baan ku raacinaya taana iga jawaab haye adaa ku haystay haye inaadeer isbeddel bay doonaynaa haddii la yahay dadka madaxa jamhuuriyadda Soomaaliland markaynu macaalada si kasta weegno macaalmadkeenu fashilanay day waxay doonaynaa qof fashil fi naga saara meeshii cusbigii wadani waa qabsanaya Soomaaliland darnimadii kacinaya laabta ka Soomaaliland halkana inaad waxa soo fadhiyo maamul daarooda oo lagu yiri in dadadoodu saaran yahay aqoonsano iyo xaqan beddelna macaalin ugu ficilay Itoobiyaan kana inuu garabsanay lagu yiri waa ni inaad sooli dewan ka haynaayo waxaad sheegaysaan yacayna sanaad kumaad oo doonaya inuu sanaad qabsadaan in dabeedna raggii doonaya sanaad ku soo xaxaytay maantaba dul jooga oo macaalada raggii dul joogayna iyo waxaan muusa wadiya xukuumadda inagoo dee macaal inagoo habar jeclaanayna waarma wada ka daayo raggii aynu iska celinno hadhow in dadkii kululaa wuxuu ugu jeedaa ma ku shagaa dhamaco ninkaasi dhamaco kaale wax iga celi baa lagu leeyahay askari baad yahayde kaale halkii laga qaalaas caanood waa la isoo duulayay waa xorbaqaya deegaamadii kale isoo carar baa lagu leeyahay innada way iska fahmidiin
حنتي نبي مقلي أتو هكذا نبي مقلي صار. أنت قاعد شو اسكت فعلا بيجي؟ ولا هندا هندا لا بتغير خمس سنين كرتان. أي لا رقابة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لا وحباني ذي مدينة يا وحان أركي ماركتي إن يجو أنت سقف وأسكرة لاسي وده إتوبية إن تبارك سوقاتان سبب تاسم هاي تاي ولا لا. وحي بوال الله وحي بيتوب يا الله يسير سبحان الله كما هو الله ايو حكيت شو قليل داي لا لكن سبب ولا سبب إذا ليس ولا سبب كان موسى بيحي انت عصو عرورة ولا لها اكاي وقيني محي هاي يأتو قوانتو تاسين داي كودي بركة دمانا دمعنو كودي دونا waxa loo geeyay hinday si garxajiska loo laayo ayaa loo geeyay waa tababar baa la geeyay markay soo noqdaana de garxajiska ee qatiyan kaga joogo ayaa la doonayna in madax laga wada toogto magaratay markaas de waa sidaas weeyaan bal damac aad igu inta ku jawaab waan joognaa waan sinaya waxa xukun sinay waan joognaa soo dhaw waxa wado shalay maxaa calaamad gal maxaa calaamad galnaa shalay baan بان قولكي ان شالو مر شالو مر قولكي سان شالاي ان waxaa weeyaan markay saa u dhacday ba aan keenay warka in arrinkii dhalinyaradii Soomaaliye waa isku turturay horta in 107 qof ba horta dhimashada dadku been bay sheegayaan in 49 waa kafaalasho weeyaan waa la qaatay ormadii ba ka daba harasho beenaysay ormadiina waxay tiri caafar ba laysa caafarina waxay tiri anagu meesha maba joogno ee rata wixii raad ba ma haya marka en caafari waxay tiri been baad sheegaysaan anagu maba joogno halka dulaan degna ma aha dul jabhadaha naga iyo dad wax ku leen karaa joogan ma aha en ahmara rabisha waxay ka saartay en orom horta ciil kale maxay ahaayeen hal isweydiyo een bu abi ahmed kelelada uu gacanta ku hayo kelelada uu gacanta ku haya waxa la yiraahdaa kelelka shanaad canfarta qayb ka mid ah oromada bishaan gulka gambeelaha sidaamada ayuu wuxuu caasaystay markii 80 iyo wax la jira kilometir baad isaba loo jira maanta ayuu yiri ciidama keena lagu difaaco caasimada dowlad deegaanka Soomaalidu uu diiday wuxuu yiri anigu een gobolka City baan kaga jiraa dagaal ma haya ciidan Soomaaliland waxaa la sheegay inay buuxisay halkii kelelka sharaad ciidanka kelelka sharaad looga baahnaa Soomaaliland ba buuxisay ee aniga dadku been bay isu sheegan tababar iyo waxaan iyo wakadaa ciidanka kelelada Ethiopia ay caasimada Abiy Ahmed uu ka codsaday aa u direen Soomaaliland baa buuxisay horta ogaada taas wax tababar dheer ma jiraan ciidankan Abiy Ahmed baa lagu deeqay ciidankan inay ka dagaal galaan Ethiopia taa shacabka reer Soomaaliland waxa weeyaan waa biyo kaba dhibcaan weeye warkaas aad baa ma sentin shaqo ku jira wax yar hadaan fursad helana waa idin soo sheegi doonaa waa mahadsan هاني بسيني هاني شو دولا هاني بسيني أنا أدري وين دو هاي أنا كمر دردار أنا بنك كسي تجي أتلك غير حاجس وحلي ورياده هن مش كان يمك بري والله جس وقصتي والله جس ودماغي دورشة ديسك سجى أنا وده تقولي ستم ونيلة دبل دقيا أن تدتشعشي نقول بيلها هذه يا لا هذا دعان هذا دعان haddii dhacanaan u burkan qaadanayaa soo qaataan een adeeshar waxa la yiri shar ku
خير وحبك وما يلا شرق وطشا ضد كميش تشوغانا ويان بلاي دو حابوريا ميش ملول بوي بربريان علشان يمكا واتا ضد بالالينا يضد بحسانة دي لغا قاديا وحاوح الله سمين يعني وحويان إنان أنا غير كجر حتيس إنت هصورن معمولين ويان وإن كيس هدي ميل معمولة يعني ميل إريدو أو بوقو دي علشان بلا حسلوني يرقن ربعن أنا مركا وحالا يعني ميو دور شدين نسكسوغا رغم نيل هوي دي قد قحما مدين هستك ورور صدا ويا مهما هبا هيد رغدو ستكو حما دو محايق حمان شري مركا مر والبا تحسبية ده هالكا سكاليغا لكن هقادا نين اللبا حسبيو هالكا تاغن ايا دعي والله ويهو نيمو ويهو يلين فاقا مخليا انو رغا مخليا محايا هيتي دو مركا نوغو سوايا دي هيلب كوانو كوفيلان ناي ina qarash ka soo diyaarino laakin rago labanina halkaas dhinac taagan wax ka samcaad xumimo jirto muusa hadana soo noqday oo inta sawirtan ku qanacmaan nimayo ka dagaalama baan la yarinta taxigtaana waxa weeyaan wadar tambuur ma balaayada laga wado haddii gaarka ka bilaabato de waxba ma sugeysan hortay wax kalena uma taagin labadan xisbiya waa la isla dhameynaya waa bisadii jir caadi ah meesha ka socota waayo jirki waa muuse bisadiina waa labada xisbi weeyaan mid walba wuxuu leeyahay aniga dumiyey maaha adaa dumiyey intaas laga carray laakiin the final ciyaarta ugu daran waxa bilaabmaysa marka doorashada laga soo noqdo markaas uu buuriyaala kana ma qancayo kana ma qancayo soo marka mar walba waa meel waalideeda wadato buuqeeda wadato aan meesha buurman wax dambe hatay ka dhacaan karxaj soo banaanka ka istaaga waa anagu tamar uma hayno in sanka dhigayo la isku soo sawiro mid la sii jiidanayo dad sida ariga la xareysanayo waay xaq darrad ku dagaalamaysan xaq darradana waa lagu baabaa sida ariga edeg la isku sameeyaa la xareysta hubka la tuuraa arga waxa leedahay tii hore inuu beenanta kabaha qaadanay aynu kabi maca ka yaan in linku la xidhiidho waxaan qaadan kara maaha weliba anigu ma qaadan kara nin garxaji soo sarkaal la sii jiidanayo maxay heetay waa arin xun marka idinku waxaan idin leeyahay arinkaas wayna banaanka ka istaagtaan walaa cuqaasheena walaa askarteena waayo awdal inagu ma lihin imika waa burco iyo berbera dhulka intaynu deganahay haddii laynoogu yimaado deenaadar weyn ku dagaalamaynaa raggaana system iyo nidaam baynu de wax isugu darsanay cid xoog dhulkeeda hartina lagaga qaadi may jirin isamaroona lagaga qaaday dad badarkaysa caytamaya huunadii huuna ma jirta waxaan waa rag xiniya burburan dadka lama aflagaadeeyo lama caayo cayid colaadna waxba kaagama tarto nabadna ka kaxsa colaadna waxba kaagama tarto niyow rag weys hayaan nin walbana sanadka maanta dhulkiisu u dagaalamaya meeshan dad isaaqaba ceybeeyey annagoo garxaji 27 sanaynu eegaynay markanu nimi uma diwaalalaayey ma garatay marka anigu markan garxaji sahay 8 kun oo nin bay kaga dhintay intii kaga dhimatay dagaalkii soomaaliya wallaahi ayaa ka badnay 49 kiiba ka badnay aniga abahaybay iga sheekay 49 kiiba ka rag badnay intana kaga dhimatay marka anigu wixii islaynayo waxba igama gelin ilmaada reernagu daawo waxaan samaro noobati berigii noogu tagtay maria aloosha ma inaga dhalnay haw dagaalamina haw weerarina ka baxa wixii laga qabanayo kale waxba inagama gelin inagu garxajis baynu nahnay kuwa maanta markii soo istaagan inaadeer anigu waan jeclay inaan rashiis xaq wax wada qaybsanay laakiin ma arko anigu walaaltinimadooda waan rabaa laakiin iyagu ima rabaan sababan isku qasbaana ma taalo waynan ciddanahayo dhulkaygiiyo deegaankayga iyo waxaanahay waynan aamina aniga ilaahay dhimasha iima qorin anigu inaan taliyo oon meel xasiloon oo nadban ku taliyaan rabay laakiin lama rabo dee wataa farti derbiba la ololiyey marka nimayo haddii qaybtaa kale loo dhaadhaco banaanka ka istaaga marya alool dabka haysa saartay inaguna daawashan ka noqonaynaa intaynu leenahayna hadhowaynu xoraysanna wixiina soo doontana daa walba bukorood bayn hubka kaga furan jirna hubkooda inoo huba shidaalkooda inoo shidaala muhiimad waa balaynu lahaaba waanan ka baxaynaada waa dhaarmaa la iga horreeyey maxamedow
الو ما مغشى محمد او ما السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام نيو تي هوري هرتان كويرا نقضو دورشا دا مانتا سينوغ نهي نما كان قرشا يسابس دي نما كان هيگا دا عمبا سيستم كان مانتا ميشا هستا كميشن كاو ينوغ نهي كوالا تيجي سيسيدو يهي ويبرغي هوري انتي يلاهدين دورشا دا ساقال بوابان كو قوارين دابا هدنا مركي دمار دبار كالاقا سوطا ابتاي وادگي اوغاين هدنا مركي دمار دادين ما يتي ورورا دا سو هر ريسا ومركا هكا وحي كتر جميسا سيدا يهين يو ويقنس كي يهين aan dawladda maanta jirta musabbiixiina ka heen garwadeenka ka yihiin aan wayno ognay maanta hadii halka sanduuqyada la dhigo aan fair election maartay hadii xurriya cadaalada doorasho dhacdo inaanay waxba ka helayn oo dadku maanta ma garanaysay bariga galbeed ba ay naceen way og yihiin marka only way maanta waxay diyaarsadeen marka inaan aadna xaqiiqda inuu ka hadlo waxa weeye inay doorashadan maanta boodaan waxa weeyay iyo wixii oo dhanba gacanta ku hayay haday commission key majority ay ka yihiin yihiin hadii ciidamadii magaranaysay iyagu hayaan aan financialkii wixii oo dhan ayaga gacanta ku haya maanta markaynu xaqiiqda inu ka hadalo aan xisbiga wadanimadiidi karo waa inuu ku qasbay inuu doorashada galo waayo dad badan ba taageersan marka isagoon doorashada galin ma qaadici karo wuu ku qasbay inuu doorashada galo laakiin waxa weeyay in feedback ama waxa dhaw magaranaysay ka soo socda muhiimadu taa weeyaan inay dadkeena shacabka aanba taageerayaasha matal xisbiga wadan iyo kale wax iska weydiyaan inaguna yaa waxaan oran lahaa baasha hadii inuu rajay meesha ka soo baxdo sida la doonayo u dhacday la weyn ognahay in magaranaysay maanta sanka de laga haysto xisbiga maanta meesha ka talinayo waxa weeyaan meel laba Soomaaliland u badbaadinay hadii inuu meeshaasi magaranaysay rajay yarato waxa weeyaa sida doorashada lagaga helo waa sax waa sidii dadku dhimooda doonayeen يقفلوا خير سومالي لاني بما تشورتي كان كواحد لينا انت ما شايق انه كل مية ما عرقت هي محنة دا ايا ان بطخون بدا ايا ميلا هاوكو تشورتي ما شايق انه مركا حدو السيد عال لغو هلو ووحا وي ما عرقت هي لغا هلو واساح واسي دات كورن بودا دونيين عديك لين عرب هاشا وحا وي حس بغا اساق او تالا وداني مركا انو قادعو ايا انو قادعين لكن دات كان تاقير ياشيسا اما تشورتي وحنون لها ميشا وين ايو ديار قروبان سديد ديگان daarmo tagalde sidii deegaanadooda magaranaysay deegaanadooda ayagoon magaranaysay cidna weeradin cidna magaranaysay crisis ku noqon ila ila deegaanadooda gacanta ku dhigan gaar ahaan hadaan la hadlo beerweynta garxajiso kale waxaan u lahaa aan aqal khadka ay tuuray aniga anigi odaga jawaab ku waday ga raali ku soconiga ku socdo ha marka ina deegaanadeena aynu ma aragtay aynu inagu magaranaysay in xirano waxa weeye meesh sidii la doonayo hadayn weyno ahayd in Soomaaliland wada jirkeeda oo cadaalada waxa weeye mabari la galbeed Soomaaliland inuu dhaqaanay lagu soo dagaalamay nafiyo maalbo loo soo horay hadayn weyno waxa lay waxaad weydaa hadaad weydid de waxay ka fursan weydaaba la yeelaa marka taynu doonaynay taasi ahayd Soomaaliland oo wada haysata Soomaaliland oo dhinac wada jeedo hor u socota dadku ma garanaysay in mid walba meeshii cadaaladku ay lahayd ka hadii la waayo sida ku socotaan malaynaya inay saataay wana deegaanadeena inuu gacanta ku dhigno waxa weeye cid markaa cidii ku soo doorata war ma 104 tii shaashada garaaca oo shaashada garaaca sheegay shaashada no garaaca haye ku soo hanaa garaaca oo dabla day no balaaraya si fikirku meel dheer u gaaro marka deegaanadeena inagu waxa weeye markaa inuu gacanta ku qabsano oo waxa weeye ma garanaysaa gacanteena mibar ila meel gabad inta inuu degno inaanaynu markaa nin dambe uga daba fariisan oo waxa weeye cashuur dambe oo dabeeto lagugu soo garaaco caruurtaada lagu laayo oo dhinac walba lagugu adeysado taa experience baan leenahay horay noo soo martay taasuna aynu uga diyaar garowno tan kalena haddaan qodob ku yara darsaday reer awdal waynu ogeyn meesha xumaadii hore ka dhacday ee nimanka bariga dhulbahante sidii lala maxay qaadi karaan iyo maxaad sameyn kartaan iyo wixii aan rag loola tagi jirin ee magaranaysay inta badan dadka lagu waday nimankaasi Soomaaliland may diidanayn laakiin tan xumadii dawladda Muuse Biixiye ee ka yihiin garwadeenka ka yihiin ka dhalatay ayaa waxaan oo dhan keento arays biirsatay
وحويين بدنا يكغيني يوني نوغني نينكي على قلايد خليف على قلايد أولها انت أساس النظر دبس أولها وردستور كي نوفر ورين وحوضا يالنا سقال بين نفتو كي قبحضا وحال على وحا صور دان ويسو دا بيرسادا ويني مكاس هالكا كتغين تان إما كا أود الله وحد مودا تيو كلا إنا يكو سعوتو مركا دي مكا يكتلسي وحو سعودان يكي حدلابا الدولة دا مقرنا سايكا سوچي دا حقيدة وحوي هذا لا تيقتيق سيو سيانا وحبا قادة كرين أيو هادليا رقنا الله ما يرايستو وحان ميش جوغا وارق وحوي مقرنا سايين تاد سمين كرتاي سمين كرام لكن وحلا ينين هرير تاد مو يو دبدا دا هاكيقن لكن وحان فيلا يولي عشر باني كو قادن تي خوريا كو دعضي دي وحان مرينا يد ماما هديون باين لورانش رين وان ويني لا لغورو عندي عنده سعر كمار كان وحان مرينا يتاسم باي وحبو قادن ايان وقت بدان يدكا علمين ادرا مدي سلامين تاسم كسو قابين ايان محمدو السلام عليكم مكسوطا إلا أنا مركي دويد خدك يتوريو إسلاحة هذا لين مير مسوق بكوصلا خدك خدك بيجي مقال خدك يتوريان مش هتشوفي أول بسيني وكادين هذا مو بلا دلالة هذا فهم سمين هذا برضو بسم الله الرحمن الرحيم عبد حاشي وسودو وحرم من يادتك أصحاب الكف بدنا وقر حجي ساسوكا زارعا ووي على سنة من سورين هاي يقصها سهرين أنا ما عريسني أديك والله سهرة ما عريسنا يعني وح في عام بينو شيء اللي صار بجيستا. هذا بسم الله الرحمن الرحيم أرتا أنا جو برادوتشين مشا وما تشوجو عن هين غير كي جا كرحشيس G36 أنا ضد ككلاء شغلة ضم قلو الرمو بده كم حظه وحنا كهلا الرمو غير كي جا خصية يهرو مركودة يو أنتي ده أنا سو تجنا and مشين تشوجي سدا مارك غير كي جلو تختق سنة يو تاريخ ده دنا مارك تمر كستوى لقى شقيني بابا عار غير كان كرحشيس iyo taariikh horo la dagaalamayo magaraysa in dhinac walba looga soo dhacay haday taariikh noqoto haday noqoto maragtay xitaa suubantii iyo fankii aanu anagu deey maragtay gaar u lahayn ee u deey maragtay Soomaaliyo dhan u haysanay haday noqoto tacliinta oo aabaha tacliintu iga dhashay aniga Maxamuud Axmed Haybe haday noqoto aabaha halganka oo Cabdiraxmaan Tuur ku suntana ninkii lixda bilood maragtay in halgankii een ashanta sanad salixda sanad loo taagwayay ee siinay siilaanyo soo een soo dhicin kari waayay soo dhiciyay een maxay hayda hadii ay noqoto SNM dagaalkii SNM aasaaskiisi oo ahaa garxajis ha lagu burburiyo oo garxajis awoodiisa ha lagu maragtay aan lahayn daarood nacayb ahayn ma garatay weyn wada jecelay daarood gidiin weyn yaana jecelay daarood D5 waa balandheerayaasha Soomaaliye لكن محي هيد وحي هيد قرحج اسمه محي هيدي إن محي هيدي أها إن إذا ما توقف بدن سوماليا أبان دولياش وقف بدن هايستي لحلة ود أجدين بد سياد برا مركو دنتين لحلة إلى هون حارستي على كيس سوماليو هاسو دقي عرنك كلا سوماليا ما تع سياد برا على كيس هاسو دقي شجع مركو دنتين ما تردي وهاي نكيد ديارده أفتوبتي Somalia Ethiopian Airlines wala garnay cadaani ee markii damana ee khayriyada lagu toogtay ee Muuse iyo ciidankiisa calan asta toogteen marka anaga markasta wax lagu hayay hagardaamo jeegan baa la noo sameystay ee magarnaysa dadkii maanta jeeganta noo sameystay garaad aya maanta kule ha Somalia hal Somalia hal bidbaadi qaranka qaranka jamhuuriyadda barakaysa de orad bidbaadi adigu maad afar sano kartoonka dabada ii soo dhigay roobka ii soo dhigay waxa يوها أذيعي إنك يريم حي هيداي إن برعوا الباب هذا حدا ما أنت وحدا عيم حي هيداي إن حبالة لقول حبالة بدرد كي هبريو لسبع دعية يوها أديك ما نو هين إن يوها أفرس نادك يدب السعودي يا كرتون كدب الدو السعودي جي ما تقول إن سك دب وريجي دار شدا إيرك دار شا ما قرأت مركي أسيرك قاتينا si arxan dara arurteeda xabada madaxa u saaray ee madaxa ay ka toogtay markulaata ma tiri inta adigu habar jecelay inta soo istaagtay shaashada ma tiri allah reerka waa laga gardaran yahay dee maanta reerkan aynu deyno yaa maanta laakiin maxaa dhacay maanta maanta waxaa la doonayaa badbaado badbaado qaran marka la maqlo gurmad qaran waxaa la xasuustaa garxaj soo
سهراي مصاب في سهراي ما دمنس دوالا بسمه دول اذا قبض عليك ما دمنس اك بدا قرم ما قولوا من كلنا ما بدا قرم الله قرن كي بلا بتبادني يا قرن كي قرن كي لو كبيه بلا قصو صارتي وحبا بالي سياعي ولا سوقني ميستي دوما بضاني وحا كو خيغي نمحي هيداي ان بضاني وحا كو خيغي دوما بضاني هياي مركا وحا ليديا يا مالك يا مالك تري يا مالك تري وا كدعدي سهراي لا لا كو سوده هل ميدو كو لا كا جواب كسي لا دو بلا جواب نو انا هو تشوي من قلنا لا غير من قلنا هيا هيا دا تصل من تاينا غير من قلنا لو اعتراف لا هيا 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 ما يصير غود وما صار وحط سوا عادي لا هيا ما هذا وضع حسب التصاور وان كنت تدريسين انا وضعت عليك فانو نهي ددك سداد بيش اوغي لاني سن قرنك كي لاني نسي بانو نهي ددكي اد ما ركتي مخي هيدا وحاسو ان ادو سميستر ماريا الوك ان وخي تدبدي اساق ila sheegay aad u soo adeegsateen baan u nahay ee jeeganta markii damana aad u sameysateen anaga marka maanta wax noogu xoqonaysaan waliba de aad maray tabar jacloy een noogu xoqonaysaa kaarka noogu xoqonaysaan waan garan lahay waan garan lahay waayo de wakiil sheegay markii dhaweyd maxay ahayd ayeen qof ay sheegay lahaa ee burco markii wakiil sheegay dhamac ay lahaa burco markii la joogay maxay ogeyaal aad aad soo qaadatay markii xabadihiina hoosad ku sidateen oo rasaas lagu fadhiyeen وين أغينو عرف وين انت أسوأ دارتان انت أسوأ كتابات كو دارتان أو انت أسوأ شرات كبحتان مركاو حولي مر استغي باليري الله تغي مر لواد استغانا استغي مركا أنا محقو فرحسان هاي تدك سيد عبدي حاشي يو كاليو ما انت صوت وصي اي وح فهمي اي اركي بوحن شعران لهانا ولو انت يعني كغهارين ديبا ما صوت وصينا ولي جيبا وان توصرين هاي وح فيعان إني إني سيوحسي باران أو وحسي أغادان warqaran kiigu dhintay ma soo noolaan karayo intii yareed buurta aan ku jiray marka xageynu qabanaa oo balno soo koobo dabar horta aniga qabada waxaad qabaneysa futadaada qabaneysa meesha geysibad geeris ka soo kaxeynaysa waxaad qabaneysa adiga ayka ka dhiga meesheediis waad ku kabkabaysa adiga sida maaragtay in ciyaalka jigso u ciyaaraan mugti wax ilaado wax la ilaado jigso ay adiga isku kakabaya de adiga isku kakabaya adiga ka dabaalan adiga nolid baa soo graa ya ma garati waxa aad marka adiga saad isku soo celinaysid isku soo laakiin garxadis maanta waa G36 anagu isaaq manihin isaaqna ma naqaano riyadna manihin xitaa waxaan aaminsanahay anagu sheekha la sheegay shaqs xaqad leedihin ina meesha dhagaxaan ku aasan yihiinba oo mashruuc u ahaa dhagaxa lagu aasay marka anagu waxaan sameynaa mashruuca dhagaxaantana waan ka daba tegaynaa waan soo eegaynaa odaygaasi meesha ku aasan yahay inkastoo la yiri odaygaas wuxuu dhalayba garxadis buu dhalay cid kale muu dhalin la yiri anagu baad imtixiisiin hayna laakiin horta waxaan soobsanay meesha inay dhagaxaan ku jiraan iyo inuu shaakh ku jiro labadaaba waan soobsanaynaa kowdi laakiin anaga hanagu xoqanina kaarka jeeganay idinka meeshan idin jidnayd idinka meesha doontaan ka turteen saa doontaan baad u gasheen that's not our responsibility anaga maanta maxaa la qusay saadaba haddaan garxajis soo noqdo hinde iyo mawliid iyo inta garxajis meesha ku jirtaan la hadlaya iyo cabdi xaashi inaga maanta cidna umadaba fadhiisanna garxajisnimadeena deegaamadeena shanteena deegaanna inagaa leh anu horaan u sheego video baan iska duubay garxajiso cidna hawdaba fadhiisanna baan igday deegaankiina iyo dadnimadiina cidna haw waxaana wax weyaan ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis maanta jeegaan baa la samaysanaya dadki baa la tusayaa garxajis baa la jeegaanoobay yo la jeeg anagu lamaanu jeegaanoobid anagu garxajiska horta a baanu nahay ma garatay garxajiskana hadday isleeyihiin maanta intaasaad kursi ku fuulaysaan war maaha sheekadu taas sheekadu waxa weeyaan way ka qoto dheertay sheekadu way ka qoto dheer tahay waxa weeye kursigaasaan fuulaynaa khasabna waxay nagu tahay maanta inaan garxajis aynu wadwadanno shaashadaha garxajis laga arko si dadka loo dejiyo oo garxajiska kale maaragtay masaakiinta loo dejiyo muud aanay meesha shaqaaqo aanay iman oona dadku aanay maaragtay aanay dee dadku aanay kicin ma garanaysaa ma garatay marka laakiin waxa weeye de meesha maxaa jooga meesha waxaa jooga ninkii musabiixi cabdi xidiid ee habreerka u ahayn ya ee dhiigaygu ku jiray dee dhiiggii garxajis ku jiray ninkaasina waa taariikh qoran xeer twelve waa xeerka yaalla ee qalin kastaba lagu qoray ee la yidhi garxajis nin garxajisa inaana kursigaas abadan aslan abadan aanu korin weligiina aanu garxajisi korin waa xeerkaas xeerkaasa meesha yaalla xeerka cashuuraha
لغو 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 لماذا يكون هناك مكان لدينا مكان لدينا مكان لدينا مكان لدينا مكان لدينا مكان لدينا مكان ما صار taladi aad ku gashay laascaanood ka joog baa lagu yiri ka joog hadaba laascaanood way burburtay ee maanta waxa maanta waxaan waxaan garanay samaroon wax maanta naga qabanay waay jabuutiina deewa jabuutiina wad aragtay waxa dhacay jabuuti oo ku naas nuujinaysi oo halka ku soo gaadhay waxa ama buur ku tii ama buur haa ama buur ku tiisano buurna waa noqoto waxaad haysay midada daabkeeda buurna waa ku tirsanayd jabuuti ayaa googarnaha iyo macawisaha iyo lagaaga soo diray cadarada ma garatay oo aniga ay ku garaacaysay soomaaha hadaba anigu talaalaan iyo talaal ku haya talaalaan haya wax weyn garxajisnimo in aan deegaanadeeda qaato kala aan dheereeyo een shanteeda gobolna aan ka saaro aan ka saaro waa maasantay inuu saar markaa iyo ku gumaysanay cidna gumaysanayso noo saaga anagu ila garxajisnaa taladaydu aniga waa taa in aan ka saaro al xaqiiqatan in aan ka saaro ciisana tiisa uu xoreysto ilaahayna waad maqleysaa samaroona uu tiisa xoreysto Finito. waxaan koobi karnaa maaha qof kasta iyo kubmitir kasta uu daalaya inagoo ka dhareegsan waxa waddanka ka jira inagoo ka dhareegsan xaaladda lagu jiro inagoo ka dhareegsan wararka iyo xaalku halku maanta taagan yahay iyo halka ku dambayn doonto iyo halka taagan tahay waa meel aan isla garanayn dadka qaar baa inala yaabanaya oo lahaa war waxaan ka daayo sidan maaha wixii aynu ka digaynay iyo wax ka daran oo soo socda iman doona haddii ilaahayna waan inu wada joogi doonaa sidii tii hore aan ugu wada joognay iyo tanba haddaan soo koobo hadal kaygoon bulcudayda usoo noqdo orto maanta meeshaas muuse kama dambaynaysa nin jecelyan inaan jeclaynba in magacaa reeshad saxaab ku daaqa jiriyo nin ku faani jiray magacaa saaqba haday ku taalaa dadku waa kala tegeen dadku waa kala tegeen nin waliba reer buu yahay anigu markaa ka imaado muslimnimo soomaalinimo ninka xajsabaana maanta waxay cid kala dusheyga ma saarna reeshad saxaab way kala tegeen nayd foorku markii aniga cadaawadda laga qaaday iyo warmada laga fiirsanayo reeshad saxaab uu jiro aytaasaan kaga gudbiyaa arrinta samarroon baan soo noqonay arrinta samarroon maxamed abibuu baxaya caawu baxaya runtii oran xujadii aad boorada dadkii oran baa u diyaaray damca caalimo qowlid baa lagu soo dhaweynay ibka iyo mushkiladda jirta iyo cidda waxaan abuurtayna waa la garanaya halkay ku dambaynayso samarroon wuu ogyahay halkay ku dambaynayso laascaanoodbay ku dambayn doonta waxaynu ka digaynaa waa wixii tii horeo kale inay dhacaan laakiin kuwiina dhamaysan waaye iyo kuwiina dhamaysan waaye intaba waxaan leenahay waaradaan halkii tii horea arkaysaano taladiinii qarmoweyd waa taa maanta idiin urtay ha ka fadhiyi la adiina taan hadaa ku dartaan waa arki doontaan halka lagu dambayo taytaasa kaa gudbiya nimankii yareeraa in lagu dhuyeela lahaa ciida baa lasoo tababaraya waad aragtay waxa ku dhacay nimankii faanadaa gam ka dhigay dhowris toddobaatan baa dhintay dhowrisayaasha baa la leeyay nikitaanigaratawalaay walaal maxaa fartiiba mise waa mise waa jilhadio oramada yaalay oramadiibaa faanaa laystay nimankii wuliyaasha ahaa ee waryaalmayahayna ku yareeraa heerahoodu kabaradaa wiibiyeen ee dhaydhaha taariikhina arkiisa joogay marka laga reebo laba nin oo wax qorqoro iyo internationalka wax ku qoro fodaad iyo nin kale mooyaane waxaan kale geerahooda wiiyo hablahooda kabaradooda taariikhina halkaa iska jooga nimankii maanta wasaa calma reexaani kale idhaabaa nin walba la hadlay iyo kiyaraabaad badir goosaare basaaska wuxuu ku dhaa arrintaa mana soo qori kartaan mana soo hadal qaadi kartaan ciidamadaa lalaayo wax ka dhacay meesha waxaa lagu aafay nimankii meesha joogay qofkii ka hadla in xarig ugu tirsan doono nimankaa lix iyo sagaashan iyo toddobiyo baa dhintay baa laleeyay afar iyo afartana waa lalaayay intii kale wa yaacdo buuraha ku yaacday kaaga daba tegaya yani idageyso walaal aniga indahaa waxaan arkay idageyso walaalo shan gaari oo inamo yaryar ay ka buuxaan ayaa itoobiya loo sii waday sababta loogu sii waday noo sheega
خلاصكيبا جلب تفيد كي تبي ور ولا سين واي بريتيش ولا سين إيه دولة دوحة عايكة ورستان ما مكملش تشوفه لكن معناه يعني واحد كنت سوسات سوطة يعني نعطي يسلي وحول يهدينا الله بحنا يبقى كمرة دا ورسو يعاقو وري يعني سبشاب جاي وري الله هاينا ننا ديهان وحاك هدا عاي عروب تايري لي واريجين توسدي وكرة